magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si rasmi ah looga daahfuray qorshe magaaleedka amaba master plan-ka ay yeelan doonto magaalada Boorama. Waxaana daahfurka qorshaha master plan-ka magaalada Boorama goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha hawlaha guud, maalgashiga, maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaanada kala socday, golaha wakiilada iyo deegaanka, madax dhaqameed, aqoonyahan, haween iyo mudan kale. Ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay mudane Cabdillaahi Maxamed Maxamed Jiidhe, agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland. Wasaaraddu in muddo ah waxay soo waday qorsheyno kala duwan oo ah caasimadaha gobollada dalka. Runtii waa magaaladii shanaad ee laga sameeyay master plan. Maanta waxaanu ku sugannahay oo ah magaaladii shanaad, magaalada Boorama, ama aanu halkan ka caddaynayno in master plan-ka Boorama ee masaaka furayna uu yahay mid international ah oo sida caalamku wax u qorsheeya. That's why waxaan u baahanahay runtii inaad nagu garab gashaan, ninkii master plan-kaas maro, kii uu ku soo yar leexdo, kii wax ka qoonsada, wasaan idiin sheegay waa likulli maslaxatin lahu mafsada, inaad nagu garab gashaan qurxinta iyo qaabaynta magaalada Boorama. Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dambeeyey madax dhaqameed, culimaaudiin, aqoonyahan, haween, waxayna soo dhaweeyeen qorshaha master plan-ka magaalada Boorama. Master plan-ka maanta la daahfurayo inteenan muuqato uunu dan maaha, kuwa dhalan doona ubaxa soo kacaya waa mustaqbalkii 20 sano kadib. Xitaa Boorama barnaamijyo badan baa ka socday oo marka horeba aynu ku rabnay inay Boorama qurux badan aynu helo. Haddii maanta dawladdu intay soo faragelisa ay tiri waxaan samaynaynaa Booramadii abwaanadu uni ka warhayay jaanis aynu helle maantuna aynu xamilno. Marka tallaabo la qaadayana kulley axd way badan tahay, marka aynu adkaysanno ciddii ay ku soo hagaagtaa bisig ha qabsato. Magaaladani meel qurux badan bay ku taal, waa magaalo yar fool xumaatay, naga yar fool xumaatay dhinacyo, laakiin dhul qurux badan bay ku taallaay intaa yaran toosino. Marka waxaan la qabaa dhammaan dadkii iga horreeyey, waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka master plan-ka ah ee quruxda badan leh ee wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland ay waddo. Sharcigu wuxuu qabtaa qofka qaldan in badan baa dantaa guud ka hor imanaysa oo berri odhanaysa reehebel sheegi doona. Waa waxa weeye danta guud reehebel ma taqaano. Hadday masaajid ku dhacda ha la dumiyo, hadday xaafad ku dhacda ha la dumiyo. Master plan-ka waxaan u malaynayaa inuu yahay wixii fududaynayay isku socodka, guryaha qiimahooga soo saarayay, wadooyinka la maraya lahaa. Waar anaguna dalay baan u badanaa qolayada reer Boorame kuwa guryaha uu ka maro in la jeclaan ka codsanayna. Maanta mashruucaasi waan soo dhaweynaynaa. Wax kaloo inoo yaala ma jirto. Waxa weeye waxa inoo yaalu uun inaynu garab galno, inaan la shaqayno, in iyaguna shaqada sidaa aad u soo gunaanadeen aad u soo galbiseen inaad u gudataan baan idhiga doonaynaa. Maayirka magaalada Boorama mudane Maxamed Axmed Warsame iyo guddoomiyaha gobolka Awdal mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo goobta ka hadlay ayaa yidhi u joognay xafladii daahfurka qorshe magaaleedka magaalada Boorama, kaasi oo soo socday muddadii 2 bilood ee ugu dambeeyey. Waxaynu soo gudubnay strategic base-kii oo la qorsheeyay Boorama nooca uu ekaan doonto, wadooyinka yeelan doonto, iyo meel walba waxa laga dhigi doono. Iminka waxaynu joognaa xafladii daahfurka oo waxa beritoola bilaabmi doona face-kii ugu dambeeyey oo ah implementation face-kii oo ah sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii, kaasi oo inoo sahlaya horumarka aynu higsanayna inay Boorama gaadho. Maanta reer Boorama Ilaahay wuxuu nala soo doontay wanaag. Wasiir dowlad baa tiine, haddaanu diidno maanta feerigilaad nagu qaadsiiya anugu taasaan oolanay. Kulley waxa weeyaa waa daahfur, waxa weeyaa waxa la daahfurayaana waa qorshihii magaalada Boorama. Kulley qorshahaasina wuxuu dam yahay waxa weeyaa waa ummadda degan magaalada Boorama uu dam yahay.
marka aad iyo aad baan wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland mudane Cabdillaah Abubakar Cismaan oo dambeyn madasha horta waxaan u joognaa waxa weeye waa qorshe magaaleedkii magaalada Boorama qorshe magaaleedkii magaalada Booramana wuxuu ka turjumayaa xaaladda iminka joogta iyo magaaladu sida iminka ay tahay kama jawaabayo wuxuu ka jawaabayaa mustaqbalka soo socda 20 sano 30 sano kadib magaaladu soo ekaanaysaa jidad nuucee leekaan iyo helanaysaa dad intee leeg baa joogayo ku noolaanaya gaadiid intee leeg baa maraya marka wasaaradda howlaha guud waxaan ku amaanaynaa inay magaalada oo dorostay 30 sano iyo 20 sano kadib sida ay noqon doonto sideeda marka laga hadlayo qorshe magaalo waxa weeye waa qorshe fog qorshe long term ah oo ah document maaha hadal maaha waa document dugmadkaasoo kolle aan jecelahay inaan la wadaagi doono dhammaan hay-aday khusayso inagoo ka fikirayna kororka iyo horumarka magaaladan aynu markaa u samaynayno qorshaha marka marka koowaad waa isticmaalka dhulka ayaa la qorsheynayaa dhulka deegaan noqonaya dhulkan deegaan noqonaynin dhulka noqonaya industrial zone marka insha Allah horto number 1 waxaanu qorsheynaynaa waa dhulka waxa kale la qorsheynayaa waa bulshada lafteeda waxaan runtii rajaynayaa master plan kuna inuu noqon doono milestone labaad ama horumar labaad oo gobolkan iyo degmadan ay yeelato oo Ilaahay ugu simeynaan wax ka qabto marka waxaanu qorsheynaynaa maaha magaaladan inay dibka cagaf dhex gelinayno waxaanu qorsheynaynaa waa magaalo cusub oo insha Allah degmadan Boorama yeelan doonto soo kale waxaan imika halkan doonayaa inaan ka dhawaaqo laga bilaabo Britoole bishiinadii iyo cagafyadii iyo qalabka way bilaabmayaan hala soo dhaweeyo Cabdirasaaq Cumar Miyaad Awliyo Telefishinka CBA Boor Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys tayo waa telesom